بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى مقدم أنت دسكله ومالك صدحات بشهر رمضان درسي صدحات نوصل شهديني فضيلة الشيخ محمد شيخ عمر درير عدي أن ولي سو قدبين إن شاء الله تعالى سؤاله وينكسونا الشيخ أيانا كسو دوين يا فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. إلهي بأن كبرينا إنه نجا أقبل عملك أين وضنا أين يسجى وجود وانين صومك صلاة قيامك قرآنك انتبه إنه هو البر الرحيم. أضمين هاي باهن يسجى دراتي بينه أفحرن هاي عمل كأنه إنه إلهي داعت كديجو يسجون أقبلي إجابة إنه أبا المريو إنه إلهي ويديسنا سبحانه وتعالى. wax yar aynu ka odhan doonaa bisha ramadaan fadligeeda. marar badan waa dhegaysateen, laakiin haddana in lagu celceliyo nafta ayaa ku raaxaysanaysa, nafta ayaa ku bushaaraysanaysa waxay helayso. qofkii uu ku cusbaana waa ku cusubiyo, kii kalena waa usii adkaanaysa. waxaa kow ka ah nusuusta inoo bushaaraynaysa ama xadiidka abi bakr maahe waa abi bakrata, waa isna asxaabta ka mida uu rasuulka ilaahay ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. waa xadiid saxiixa oo bukhaari iyo muslim ku sugan. nebi maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shahraani laa yanqusaan, shahraa ciid ramadaanu wadulxija. laba bilood ma naaqusaan ama ma dhinmaan ama ma naaftaan. waa labada bilood ee ciiddu ku jirto, waa bisha ramadaan iyo bisha la yidhaahdo dulxija ee ciidda carafa ay ku jirto. ma nuqsaamaan. laba macne ayay culimmadu siiyeen. midi waxa weeyaan xagga ajrigooda iyo hawaabkooda siduu ilaahay u dhammaystiray bay u dhammaystiran yihin, ee nuqsaan ma laha labadaas. ayaamo la soomo ama camal la sameeyo waxa ugu fadli badan alcashru اluulaa min dilxija, 10 maalmoode hore ee bisha dilxija. habeenana waxaa ugu qaalisan habeenada ku jira bisha ramadaan ee u dambeeya ee ilaahay uu ku dhaartay waa alfajri walayaalin cashr. fajrigaan ku dhaartay baa ilahay uhi iyo habeeno 10 oo 10 markaa u dambeeya bisha ramadaan, cafwan 10 u dambeeya ramadaan iyo 10 u horeeya dilxija, oo iyaguna maalmaha ah. maalmana waxaa u fadli badan kuwa dilxija u horeeya, habeenana kuwa ramadaan u dambeeya. marka labadaa bilood ma nuqsaamaan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa fadligooda. waxaa kaloo culimmada qaarkood ay leeyihiin hadday isku sanad wada galaan waa arrin falaga iyo bilashada la xidhiidha, ma wada naaqusaan. ee haddii midi ay 10 noqoto, ta kale ayaa dhammaystiranta. hadday midi nuqsaanto, ta kale waa dhammaystirmaysaa, oo labadoodii wada 10 ama wada naaq 29 ma noqonayaan. dhinacana waa loo sharxay. cumuuman fadliga labadan bilood ayaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. labadoodaasi fadligoodu wuu siman yahay. 2 rukniyo waaweyn oo arkaanulislaamkiia ayaa ku jira, soomkii iyo xajkii. waxaa ka mid ah axaadiidta fadligooda sheegaya, marar badanna aa maqasheen, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: bisha ramadaan kol haddii ay soo gasho, futixat abwaabu الsamaa wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat الshayaaطiin. mar alla markaa ramadaan ay soo gasho waxbaa iska beddelaya. caalamkii ilaahay u abuurtay subxaana wa tacaala iyo ilaahay khalqigiisii
markaasaa samadan ay naga sarraysay albaabadeedii baa la furayaa waxaa la xidhayaa naarta albaabadeedii shayaadiintiina waa la silsiladaynayaa axaadiidta qaarkoodna waxa ay xusayaan in la furayo albaabada jannada markaa waxaa laga faa'iidi karaa bay leen culimmadu jannadu inay ku taallo samada axaadiidtii baa qaar tilmaamayaan in la furayo samada qaarna in jannada la furayo idan markaas jannadii baa ku taalla samada iyo caalamka kore maadaamay tahay derajo sare oo ilaahay awliyadiisa uu ku abaalinayo ilaahayna wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wafi الsamaaءi risqukum wamaa tuucaduun samada waxaa ku sugan arsaaqadiinni oo ilaahay uu idinka keenaa iyo wixii la idiin yaboohay oo janno ah marka waxa aynu u rajaynaynaa in sha allahu tacaala qofka ramadaan dhinta ashahaadanaya islaama inuu ilaahay jannadaa albaabadeedu furan yihiinna ku casuumuu geeyo naaraha xidhanna laga duwo waxaa fursad iyo inoo ah jaanis aynu ka faa'iidaysanayno maadaamuu xidhan yahay cadowgii alcaduwu alladuud cadowgii ugu khatarsanaa insaanka ee wax allo waxa khayra kaala dagaalamaya oo shaydaana inaynu badsanno khayrkaoo akownka aynu khayrka aada u buuxinno taasina inaynu halmaanno ma aha waxa bushaaro kale ah oo xadiidka saddexaada nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiidkaas man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi qofka ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab labadaa qeyd isagoo laga helay marka iimaanan waxay ku qaydeen culimmadu iimaanan liwacdi illaah wa iimaanan lifardiyati siyaam wuxuu ku qanacsan yahay cibaadadeeni inay farad tahay oo muran kagama jiro ma dafirsanaa waa soo dhowaynayaa waajibnimadeeda ilaahayna wuu ku adeecayaa iimaanan isaga oo rumaysan wuxuu ilaahay u yaboohay macnihiisu maaha dadka iska raacin macnihiisu maaha adiguna iska yeeluun istusnima kuma jirta laakiin iimaanan wuxuu baadi doonayaa oo camalkiisa uu ku iibsanayaa jannada ilaahay iyo ballanqaadka ilaahay qofkaas oo weliba ixtisaaban ilaahayna ajri kaga doonaya ilaahay dembigii hore uu ka dhaafaa dembigeennii hore allah inaga dhaafo dembigaas wax weyn weeye wax la yaab badan weeye waxa aynu habeen iyo maalin qufaynaynu kala wadnee dembigii qofka haddii isaga oo muuqaala intoo lasoo ururiyo la hor keeno noocyada uu leeyahay dembigaas iyo foolxumadiisa iyo madowgiisa qof waliba wuu yaabi lahaa laakiin ilaahay oo ina imtixaanaya daraaddeed baa uu inaga qariyay rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidka afraad waxaa warinaya abu hurayra cabduraxmaan waxa isaguna uu ku sugan yahay saxiixu muslim rasuulu llaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy alsalawaat alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtunibat ilkabaa'ir shanta salaadood jumco ilaa jumce ramadaan ilaa ramadaan ilaahay baa wuxuu ku dhaafaa inta u dhexdhexaysa ee dunuubta ah ee dadka ka dhacaysa marka halkaa waxaad ka arkaysaa qofka ilaahay caabudaya nicmada uu haysto ee aanu haysanin qofka caasiga ah oo qofkani marka ay dembigani uu ka dhaco ee salaadan uu tukado xataa dembigaasi hadduu gaalnimo yahay ilaahay inaga nabadgeliye dee salaada dhexdeedii waxaa ku jira shahaadadiibaa uu akhriyaya oo fi salaa yatashahad wayatuubu ila allahi subxaanah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada cabduhu warasuuluh markuu ataxiyaadkii akhriyayaa buu sidaa leeyahay qofkii markaa salaadaha kolkanuu salaaddii ku jiro dee goor walba ilaahay buu noqonayaa dembigii horu ayaa laga dhaafaya kii hore ka dhacay jumcadan ilaa jumcada kale wax badan baa dhacaya haddana markaad jumcadii ummadda la tukatay aanad ihmaalin inaad iska dhaafin jamicii aad tagto aanad ilaahay u dhagoolayn shaqadaada iska wadanin laakiin aad masaajidadii tagta aad ummaddii jamicii la tukato jumcaha aad jumcadii la tukato wixii hore dembiyaa la dhaafaya 11 bilood wixii aad soo wadee dembiha ramadaantii hore ka dambeeyey ramadaantan markaad soontaaba ilaahay u dhaafaya subxaana wa tacaala marka furaska qaaliga abuu haystaa qofkii caabidka ahaa ilaahay caabidayay laakiin qofkii caasiga ahaa way biiraysaa
ilaa xataa takuuna dunuubuhu kaljibaal buura waaweyn ilaa uu dembigiisii noqdo oo uu la kici kari waayo. xadiidkaas saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ku ladhay ama lifaaq buu raaciyey miisaankiisa iska leh, muhiimad la siinayo, loo fiirsanayo, laga feejignaanayo. waxau uhi ida jtunibat ilkabaa'ir, marka kabaa'irta waaweyn la iska ilaaliyo. macnaheedu waxa weeyaan kabiiradii ama dembigii weynaa towbad buu u baahan yahay. towbad ayaad u baahantay. idan markaa towbaddiina kol haddii dembigii weynaa towbad lagu dhaafayo, kol haddaynu nahay bani aadam gafaya, iyana waa waajib. rasuulullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam wardigeenna yowmiga ah aynu wardiyayno adkaaru asabaaxi waalmasaa wuxuu inoogu daray maalintii inaad 100 jeer ilaahay u toobad keento. astakfiru llaha waatuubu ilayh waad wardiyaysa. astakfiru llaha waatuubu ilayh, astakfiru llaha waatuubu ilayh. ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa anu laabanayaa. markaasaa ilaahay hamiga uu kaa yaraynaya, faraj buu kuu furaya, dunuubtuu kaa dhaafaya, kabaa'irtana lagaa saamaxaya. kabaa'irtaasoo runtii dee wixii ilaahay ku tacalluqee la xidhiidhana 3 shardi unbaa lala iman doonaa. wixii bani aadamkana kii afraad baa lagu dari. xaqa adigiiyo ilaahay dembigaasi hadduu idin dhexeeyo, noocuu doonayaba ha ahaadee gacanta ka qaad, ku noqo. inaanad ku noqon go-aanso, kana murugood. hadduu bani aadam la xidhiidho dulmi aad geysate uu yahayna dee faraha ka qaad oo dadkii u celi waxood, saamaxaad weydiiso. taasoo nafta bani aadamka aada ugu adag. in badan oo dadka ka midii doqonnimay dugsadaan, dulmigay iska dugsadaan ay yidhaahdaan ha istaciifinin, qofka ha isu jilcinin, ma hebel baad hoos tegaysaa, ma hebel baad baryaysaa buu ku odhanaya. shaydaankiibaa dhegtaa waxaa u saaraya, ku akhriyaya. dabeetana marka uu qabriga tago, qiyaamahaysa soo taago qofkii ayaa lagu soo xaadiraya. oo hebelkii uu maalintii hore nacasnimada kala warwareegay ayaa kalarhka qabsanaya oo kaga deebinaya oo ka daldalanaya wixii berigii hore uu dulmiyey. markaas taasina runtii waa midh aad iyo aad muhiimay u tahay qofku inuu raddu lmadaalim ilaa ahliha, wixii uu ka dulmiyey dadka inuu u celiyo. arrinta shanaade bishan fadligeeda waxa weeyaan saynu horeba usoo xusnay ana fiihi alcashra alawaakhira wa leylat alqadr. 10kii dambe iyo habeenkii leylatulqadrigaba waa ku jiraa. fadligeedana si gaaraynu insha allahu tacaala uga hadli doonaa. bishaa iyada ah ee qaaliga ah walaalayaal, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay qofku inuu kaga faa'iidaysto, oo habeenkiina la camiro, maalintiina la camiro. wa hunaaka aydan maxaadiir baa jirta, waxyaaba ay tahay in la iska ilaaliyo. camalkaa iyo fooqa aynu dhisayno ee diiniga ah ee camalka cibaadada ah dayaynaan duminin oo aynaan dubalayaal la dhicin. laakiin kol haddaynu binaynayno tacab khasaariyu inagu dhicina aan hagaajinno oo aan ilaalino, oo aan afkeenna iyo isheenna iyo uurkeenna iyo aadinkeenna intabaan xaaraanta iyo xumaanta iyo ceebta ka ilaalino. waa shahrulcibaada, waa shahri barakaysan, waa shahri ay tahay qofku inuu raaxo dareemo iyo deganaansho iyo nasiimo, oo shaqada uu soo yaraysto, oo cibaadada uu farbaxo. markaa soomka guud ahaan waynu ka soo hadallee, gaar ahaan bishan fadaa'ilkeeda dhowrkaa qodob ayaynu ku soo ururin karaynaa insha allahu tacaala. innagoo wixii ka dambeeyana bal bisha axkaamteeda iyo qofka wixii ay kaga buraysaya waxay kaga ansaxayso, shuruud iyo arkaan yaro taataaban doona si dadku uga faa'iidaysto. وهذا ما أقوله وأستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.